agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Burco dhakhtar Cabdi Suudi oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo shacabka Soomaaliland ugu bushaareeyay in 29-kan bishan lixaad cisbitaalka Burco laga bilaabi doono adeeg caafimaad oo dadka aragga wax ka qaba loo fidin doono iyadoo adeeggan yahay mid bilaasha isqoristiisuna bilaabmi doonto 25-ka bishan oo maalinta berriya waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba iyo shacabka kale reer Soomaaliland ee soo gaari karayba in cisbitaalkan Burco laga bilaabi doono 29-ka bisha haddii la yiraahdo olole caafimaad kaasoo lagu fiiqi doono bulshada aragga haddii la yiraahdo kaasoo socon doona muddo 4 cishaa marka shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer magaalada Burco waxaan ku wacyigelinaynaa inay adeeggaas soo doontaan adeeggana waxay ku qaban doontaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waa bilaash waa adeeg dadka lagu qaban doono bilaash waxaana weeye waa indha fiiqis oo dadkii aan waxba arkayn iyo kuwa indhaha ka xanuunsanayaba waa lagu daweynayaa haddii la dhinka dadweyne waxaan ogeysiinaynaa in registration-kii ama dadka la sii qori doono oo ay bilaabmi doonta la dhaqan qoritaanka dadkaasuna maalinta berriya ee isniinta haddii la dhaahdo 25-ka bisha muddada 4 cishee ka horeysa 29-ka bishana waxa socod doonta registration-kii wixii intaa ka dambeeyna waxa bilaabmi doona shaqadii taasoo ah in dadka la daweeyo indhahana wixii qaliin noqdana loo fiiqo marka wixii intaa ka dambeeyana ma jiri doonto cid dadba la registration-gareynaya marka bulshada waxaan la socodsiin doonaa inay ka faa'iideystaan muddada 4 cishee ee registration-ku socdo oo ay yimaadaan oo aanay ka habsamin waayo waa 4 cishee kaliya hadhow marka qaliinka iyo daaweynta socoto cid la qorayaana ma jirto cid dambe oo wax loo qabanay ma jirto marka 4 cishee la siinayaa in la registration-gareeyo marka waxaan aad ugu boorinaa degmada dadka ku nool magaalada Burco iyo agaarkeeda iyo cid kasto reer Soomaaliland soo gaari kartaba inay yimaadaan adeeggaasna waxa lagu qabanayaa haddii la yiraahdo si bilaash ah oo wasaaradda caafimaadku qaban doonto haddii la yiraahdo si kastaba ha ahaatee tan iyo intii maamulka cusub loo magacaabay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo duwahaya agaasimaha cisbitaalka Burco ayaa wax weyn iska soo bedelaya xaaladii dhakhtarka Burco Mahad Cali Goodir Star TV Burco